madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere way weheliyaan wafdi ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Togdheere cuqaasha salaadiinta waxgaradka isla markaasina kulankaasi oo daaranaa isxogagaal wareysiga abaarta baahsan ee ka jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere gebi ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheere kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada gobolkani Togdheere ayaa waxaa si qoto dheer ay isaga wareysteen abaarta baahsan ee ka jirta gobolkani Togdheere iyo deegaanada hoos yimaada waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii mudan madaxweyne waxaan rajaynayaa oo mar walba ku faraxsannahay adiga guddigaagu inaad noo timaadaan idinkoo awalba xoogagaa lahaa haddana inaad xoogagaal aad sii noqotaan oo aad soo aragtaan cagtiina ku soo aragtaan aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo waxaan leenay ku soo dhowaada inkastoo dee gabnarka iyagii uu soo dhaweyntay uu soo dhaweeyey gobolka marka aanu nahay ee bara saabka iyo bara saabku iyagii inta la shaqaysaba waxaa dhab ah inaanu si wacan u tashanno dhabna waxa ah inay si wacan waayaha noogala warhayaan oo soo saahan tagaan oo soo wareegaan oo soo eegaan oo na maqlaan talada aan ku baxayna iyo sahankeedana iyagaa lahaa guddoomiyaha gobolka Togdheere ama bara saabka gobolka iyo bara saabku xigeenku runtii intii marxaladani ay taagnayd waxa ay u shaqeeyeen si bil aadan u shaqeeya sida ugu ballaarnayd waxay noola shaqeeyeen si daacadnimo ah wafdida madaxweynaha uu hogaaminayo ee u soo gurmatay gobolkan Togdheere ama gobollada abaaruhu ka jiraan ilaahay baa mahadleya horta marka hore waa mahadcelinaynaa waa laga qabtay wax waa laga qabtay oo guddidu way qabatay oo madaxda qaranku way qabatay oo Soomaaliland way qabatay waxaan leenahay soo dhowaada gobolkii Togdheere ku soo dhowaada sidaa bara saabkayaga iyo cuqaashiiga horeysay ba idiin soo dhoweysay baan idiin soo dhoweynay wixii aanu isloogeenakiyo guddidu marnaba ismaanu islamaanu seegin dufcaddii ugu dambaysanay makaanu sidnay wixii laydiin sidayna guddida ayaa lagu loo maasaanka loo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenkaana oo iga dambayn doona baana faahfaahin ka bixin doona oo intaa u dhaafaya waxyaabahan doonayay waxaa ka mid a in reer burcana ay noqdaan sida gobollada la yidhaahdo waa gobolkii greenka gobollada cagaaran dhulka ballaaran waynu haynaa xoolihii waynu haynaa ciiddii waynu haysanaa biyihii waynu haysanaa maanta ninka ganacsada $50 bixiya dee waxba noqonayaa ee kubayra hadduu wax yarba haysto abaartan iyo aafadan waa waxa la keenay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto ilaan baa jirta annaguna maanta waxaan sidnaa horta waa biyihii saddex gobol ee waaweyn marka la isku geeyo waxaan la maraynaan bixi aan qaybinanay waa biyihii raashikun uu ku xigayo dee qaylada raashikun aan baqan tahay oo iyadoo insha allah way ka daba imanaysaa waa cabdi amiin cabdillaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.